مدن مدحويني واحد كفا انت ومر والبتر هذا وعنو سهل قبي ودك رقي كل سهل قبي ما انت مدحويني وقرك هذا رقي كل سهل قبي انا تشال كوب سطو اون حدو gabar daabeed xidhan iyo sawirkeedii la soo diray ee guriga dhax jifto aabeed inama yar jiidanayaan naxdinteedii awri ugu yara jirta cadaalad ma jirto wariyaba ka hadal wax cadaalad la yiraahdo Soomaaliland gudaha yaa la ma jiro waa xarigay dawladda Soomaaliland maanta ninka dalka haysta uu caadeystay tuba xarigna yeeli maayo kuwa horad xidhan iyo qaar kale ba hadaad xidhin xarig joogsan maayo anigoo wax dili kara duco qaadan maayo jabci qorigu hay faro oo berigi qaaxad maa sidaa jira uu baa jiriyey muusabxi goor dhexe uu soo yara qaatay cukuusaa ka duubay youtubekay ku jirta taas cadaadinteeda iyo cukuusana u xiray wa isfahmayna madaxweyne qaar ka mid ah haweenka odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxay si adag uga hadleen xariga siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee 9kii bishan la xirxiray kadib mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa waxaanay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoona ugu baaqay in siyaasiyiintaasi kala duwan ee ka kala tirsan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland uu xurriyadoodii dib ugu soo celiyo waxaanay xuseen in siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ee waqti xaadirkana ku xiran jeelka madheera ay qayb la xadle ka soo qaateen halgankii iyo dib u dhiskii dalkani gaar ahaan waxaanu si gaar ah halkan aanu aad uga xunoon doonaynaa ka soo aanu ka tilmaano Jaraal Cabdi Maxamuud Rooble oo aan ragii u soo halgamay wadankan ee dhibaatada badan soo maray maanta inuu jeel ku jiro isagoo aan wax dambiye gelin runtii waxa noola muuqataa inay tahay arrin aad iyo aad sharci darro ah mudan madaxweyne waxaad ku faantaa ood mar walba tiraahdaa waxaanu soo halgabay wadanka raggii kula soo halgabay maanta madaxweyne waa qarankaada raggii kula soo halgabay inaad jeel ku hubsato ood xidho oo xuquuqdii dastuurigu siiyey aad ka qaado oo aad u cuskato waxaan sharci baahayn aad iyo aad baan uga xunahay waxaanu leenahay waddankani sharci ugu dhisay sharci ugu dhisay waxa weeye distoorka qaranka ugu horeeya distoorka qaranka muwaadinku wuxuu siiyey xuquuq aasaasiya xuquuqda waxaa ka mid ah inuu fikirkiisa cabiro qoraal ku cabiro gabay ku cabiro mudaharaad ku cabiro halkan dhambaal waxaan uga direynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ragga ku xulxulan sharci darrada ah ee aan iyagoo ninna waxba geysanin loo taxaabay jeelka madheera halkan waxaan isugu nimid inaan ka xunnahay mujaahidiinta ugu horreeya Cabdi Maxamuud Rawle Cabdisigis Cabdisigis wuxuu ahaa ninkay ku yaalaan 5 xabadood ama 10 xabadood ay ku dhufatay faqash wuxuu ahaa ninkii uu soo halgamay dalkan ninkii dhigiisa dhulka ugu dhacay ninkii uu soo halgamay dalkan ee aad iyo aad rasaas jirkiisa ku taalo umuu tabcin caruurtiisa fooqoq dhaadheer iyo guriyo wuxuu u tabcay nabadgelyo iyo inay ku noolaadaan xurriyad isagoo ka soo shaqeeyay dalka Soomaaliland nabadgelyadeeda koono ilaa koono seyl ilaa min ceer gaabo oo intaaba ku halgamay inuu nabadda gacanta ku qabto maanta xaq uma helin inta inama yar suuqa ku jiijiidaan in madheero sharci darre loogu diro ragga kale la xidhan wasiir Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse maalintii baligoodla la galay ilaa cadda halga ninkii ka jiiday buu ahaa walaalkiiyo ka yar baa ku dhintayoo dhiigbaxa buu dhintay muu qaadin meydkiisa lagsa ilaa cadda la halgamay raggaasi taariikhda caynka asale ee dalka lu soo halgamay ilaa maanta sharci darraa ugu jiraan jeelka madheera iyagoo waxa la yaalo waxa geystaan u jirin aad iyo aad baan uga xunnahay hankan waxay maanta isugu nimid inaan dareenkeenu ku cabirno xadhiga aynu ka xunnahay dadkeena ka xirxiran jeelka madheera inagoon kala tirin oo kala sarsaareen dhowr iyo toban qof ay ku jira jeelka madheera ee noo marin sifo sharciya ee suuqa arinta laga qabqabtay ee sharaf loo eegin ee dadnimo loo eegin ee nin banki laga helay laga qabtay taa horta aad baan uga xunnahay waxaynu qaranka Soomaaliland ka sugeynina ma aha taa markii laga yimaado aniga aabahay ahaan waxa dadkii wadanka soo shaqeeyay laga bilaabo bari guntii galbeed guntii meel aan u marin ma jirto waxaanu intaa ka shaqeynayay nabadgelyadu baahid booliskii uu ku tabacayay ee uu ka shaqeynayay ee uu dhigiisa nafisaba geliyay ee uu ubadkiisa uga baxay intaanu garaadaysan imaanan arag anagu waxaanu intaa ku jiray ku maqnaa waxa ahayd
danta qaranka kumbaha anagu maanta maanan eegin in sida inama yarinta suuq qawi maadaan oo aniga ilaaleeg suuq ku qabsadaan sidaa wi heli doonaano nimba maalin buu taagan yahay nina kumu dhalantan waxaan ka hadlayaa horta halkan Soomaaliland wax badan baa cadaalad laga hadlaa cadaalad wadankeena markaynu ka hadlayna cadaalad there's no justice in here cadaalad ma jirto weligaaba ka hadal wax cadaalad la yiraahdo Soomaaliland gudaheeda yaalaa ma jiro hadday tahay mid beeleed iyo hadday tahay mid shakhsiyeed iyo hadday tahay mid maxkamadeed cadaaladu way ka dhimatay waxa kaaga makhraatiya afartanka xafiise ama kontonka xafiise maanta Hargeysa gudaheeda ku yaala mid walba waagii baryada waxa lagu kala qaataa intaasoo laalusha nacdal baa ku soo degta meesha laalushka lagu kala gurto halka laalushka lagu kala gurto nacdal baa ku soo degta waxa weeye cadaalad ma taalo markaa waxaan leenahay dawladda maanta xukunka haysa war cadaalad ha lagu soo laabto ciribtiinu ha wanaagsanaato wayna cadaalad ku soo laabataa xariganuna xarig maanta oo qura la xirxiray siyaasiyiinta maaha waa xarig ay dawladda Soomaaliland maanta ninka dalka haysta uu caadeystay waxba xarigna yeeli maayo kuwa horaad xidhay iyo qaar kaleba haddaad xidhid xarig joogsan maayo waxaan ku leeyahay anigu de muuse waxaan ku leeyahay waxaan cidi kulama oga adunbaa fulinaya jaran garaad u baam raaya kan howlgelintan aad u baam raaya jeel garaad u baam raaya waan ognay waxba nagama qarsoonaa kursiganuna waqtiguna wuu iska dhammaan waxaanu ku leenahay raggaas sharaf maanta madaxweyne waliba taariikh buu ka tagaa cabdiraxmaan taariikh buu ka tigay inaigaal taariikh buu ka tigay daayir riyaale taariikh buu ka tigay siiraayana taariikh buu ka tigay muusow taariikhaad ka tegaysid yaanu ma garanayo kuusada madaxweynuhu meel kale uu ka haystaa waayo maasaasda uu tiriyaa waxaa ku jirtay anigoo wax dili kara duco qaadan maayo jabci qorig u hay faro oo berigii qaaxa maasaasda uu baa tiriyay muuse bixi goor dhexe wuu soo yara qaatay cukuusaa ka duubay youtubekay ku jirtaa taas cadaadinteeda iyo cukuusana wuu xiray wuu isbaahmayna madaxweyne mujaahidnimada lagu faarayana saddex iyo labaatan oo reeshin baan galay saddex iyo labaatan dagaal baan galay aan ku noolay aniga idin hor taagin maalin qura ismaan oran maanta waad noolaanaysaa inanka kuu kaa dambeeya ha kuu aaye wax ka sahaya baan islahaa kolay maanta dhimatay waxba kuma haysana haddana koob shaaho ay leedahay maanaan cabin ugumana duudin mayno ardayda labisana iskuulada ku socotay kuwa ka soo ruuxay iyo ciidanku maanu daawanna intaasaan ay noogu dhuntay afarta habeenimaan laamiga maraayo qof ilaahay salaam calaykum way wax dhibo maan arki jirin tii maanta ka horto 14 maxbuus bay naga xidhan wax allaale waxay ku xidhan yihiin dawladdu kama jawaabin mudaharaad salmiyay dhigeen qaar baan ku jirin oo banaanka laga qabtay qaar baa guryahoodii loogu daatay sidii faqashta waxaynu ka dagaalamaynay unbay xukuumadda ku dhac ku kacday dalka xukumaysa taasina tu loo dulqaadanaya maaha tu laga sugayana maaha in maanta xukuumadda waddanka kursiga ku fadhida raggii dalka u soo dhintay ee u soo dhaawacmay inay xabsi ku gurto waa looga qurux badan yahay aad baa looga qurux badan yahay xukuumadda waxaanu leenahay marka labaad iyo mar saddexaad ragga in xurriyadooda u sii deyso oo si bilaa shuruudo ugu sii deyso sababta ay ugu sii deysanaysaana ay tahay dembi faraha kulama jirin wax dastuurkooda u xadiray u bayna qabanayeen taas haddii la diidayana waa kuwii kulmiya marka mucaaradka ah waa kuwii xabadda dadka la dhacaayay waxaanu leenahay madaxweynaha galgalan raggan iska siida doorasha lagu doonayaa doorashada qabo waddanka waa lagu baqtay dadkaagu way baqteeyaan gahaataa jirta gabadha aabaheed xidhan yahay sawirkeedii loo soo diray ee guriga dhex jifto aabaheed inama yar jiidanayaan naxdinteedii aad igu yara jirtaa aan hadalka galo waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi maanta nimanka aad ma dheere geysay cid kastaba ha ahaadaan anoon kala qaadqaadaynin mudane madaxweyne shalay toraad ba mucaarid baad ahayd waxaad soo istaagtay stagekay maanta taagan yihiin waxay maanta ka hadlayaan badaad uu shalay ka hadashay wax walba way rinkoord garaysan yihiinoo dhacdada shalay dhigtay rinkoordkay ku jirtaa waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne anigoo kaa codsanaya welibana ku hadlaya afka aabahay Cabdi Maxamuud Roble Cabdisigis
أنا ودالين يا ربان نهاي شلي مركان كذا ونا يا أبو هينا يا رحنا در عدو شيء شيء ده نية وعلى سكرنا يا مقالة لو ده شو جا تدك وهلي قرابة ليه هاي مال خستوا على سكوار كيا هنا كيا رحنا در عد كها شلي شيء ده نية يا أبو هاي شاركة مقعية ملقولي هاي عد كستا قرنا يسا شرفتي سيا كرامة دي سيمة أجين وحبا ما الحق دورين أبو هاي طبعا حق بدات بكو يلا موصو مو أجين حبض يكو تالي ما تقيمينين أنا كمان تهنتي أبو هاي تو حتى ما أنت دينته نو جمو تجينا مو طبعا نوضنك أيوسة هالجمعي وأجيب كيس أنا حتى كده تنت هبيني ما أفتو بطي أنا ترى هذا مديرة لجيي تانا كامو وأجيب نو مدح وين وحنا كعصرنا أنا قدو مركي مروين كي مقالة دا وحافظ دا وأهل كأ إن تسي شرف له عدد كي أكو سود ديسو شروط الآن شان يتوهم بري وحي يقول حرين ينو المحكمة دو كينو ويدي واه وحق غلطة مركا إن شاء الله وحن كا عطسان ينا سي شرف له إن تهديت كدد كي أكو سود ديسو رقل نقا حران ووهر ريو لالك عبد السيدي سوقف آدي قو قاليا إنما ذاك لا حران يسوق نوا أهل كي وحن كا عطسان ينا مدحوينها سومال لان مدن مستبيح عبدي إنو رقا بدون شروط كو سود دايو نينكا كورن حافد ديسي إن تلقا قاضي إنما يريرو أهل وقو حيقا مصبيحي ay turdileen wa abd sigis mo mutaysan abd sigis wa hero wa rag hargeysa oo cadcad maanta inuu ma dheer xitaa dawadii nolo diiday oo wuxuu u liqayay xanuun bay la nool yiin nimankaasu ma kala qaadayo waxaan ka codsanayaa mudan muuse biixi inaad noo soo deeyso biduuni shuruud waxaan ka hadlayaa rag baa xiran oo jirkiga jareed waxaan kaga faa'iideysanayaa rag xiran ee saraakiisha wadanka ah anigu aan kala saarahayn rag xirane madaxweyne wa ragii kula soo halgamay wa ragii taariikhda wadanka ku lahaa wa ragii taariikhda dheer wadanka ku lahaa adiguna si hawl yar ayaa jeelasha u dhigtay ayagoo wax xalaale waxay kasbadeen oo dambiya oo sameeyeen aanay jirin xirfoodhinka muuse intii aad ku foognayd xiir barar fogaadaad fakaday ba shicibkii fogeeyo furaashada dushooday fikirkii la jiifaan ninka maalin foof tagay xoogiisa feentay soo buuxsho faraqyada umad kuma foof tagay farxad kuma casheeyaan ka fakara quraacdii fikiro bal muuse madaxweyne faale tijaarteena farageli fududee cashuurta fariinteedan gaarsi fasaxo bal degadaha fariinteedan gaarsi tu kala fasilaya fartiina idineed iyo ficilka aad ka aya faataa dhugtaadii weli way fikirayaan in anigu waxaan ahaa dadkii maxkamadda tagay maalintii dhaweeyd runahaantii ma odhanaynin ragaas argagixisa la qabanaya mooyaane ismaad odhanaynin muwaadiniin reer Soomaaliland oo aan hubaysnayn ba meesha lagu qabtay ismaad odhanaynin quraacdii baa naloo diiday oo waanu sidnay waxna dee waa minacwaalo waa lagugu yiri waxna goobjoog baad u tahay anigu goobjoog baan u ahaa ciidanka ragga ilaalinayay maxkamadda maalintii dhaweeyd markii aan tagay 500 kama yareen ragga ilaalinayay oo hubaysan waxaad moodaysaa in Usaama bin Laden la qabanayo oo ayadu malaynaysay markaa waxa weeyaan aniga horta Cabdisigis waa adeerkay adeer kalena malihi adeerraday intii kale way dhamaatay isagaa ka jooga runtii aad baan uga xumahay inaan arko isagoo maanta la jiidanayo isagoo dalkan wax badan u soo qabtay ilaa iyo dhalinyaranimadiisa intuu talaabay u soo halgamay wadankan bacdayna soo noqday gobolada dalka oo dhan taliye ka soo noqday mid saldhig iyo mid kalaba ana waxaan ahaa guddoomiye ku xigeenkii gobolka Leyla Cismaan intii ku xigtay baan ahaa taad ogeyd baynu ka soo qaadnay xarunta xisbiga waxaynu ogeyn bayn daahir yaala ku sameynay kabashaag luuha gabadhiisu waxaan anima kaalka ka sheegahay in bay ahay oo caya mudane madaxweyne waxaan ka codsanayna Cabdisigis wuxuu ahaa ninkii shalay toole Balli Axmed kugu ilaalinayay Balli Axmed kugu ilaalinayay ninkii nabadgelyada xaafadayada sugay buu ahaa ee saldhigga niyu hargeysa haystay ee aanna kala qaadin ee xaafadda niyu hargeysa saad agtay kaagaga shaqaynayay ee inaan yaran moobil qaadaa ku jirin oo koox soo dagaalantaa ku jirin isaga iyo Bedel Xasan qayb tay ka geysteen Ilaahay ha u naxariistee ee cadaadiska anaga nagu saareen weliba xaafadayada cadaadiska saarayay madaxweyne Cabdisigis wuxuu ahaa nin isagoo dhalinyara oo 17 jir ah amaba ka yar ee sanam soo dagaalamay